سيوا جل جدود ما نبض با جل مدوغ ما نبض با لو سمرا بي ما نبض با قوان نمدي سومالي ما نبض با قالتو يا حمر كاتم اذا ما نبض با مركوري وحان ذكي ما دعلنا يا أنا يعني أقول كهاد لايا وفت جيجا مجا عيسى سيدا شرفتا يا كرامة دلة سديرنان تكودا أنت هاي وأنا جاي وفت جيجا أدنوسو دويسن إدينكا يا ملاحظة دولة قبلات كجل مدوك وهاي إدينكا ما هذا علينا إنا وأكون بعد سنتين لقب الله أبو مركيان أربورك كسو دقني يا مركيان حالي مجالة دوس مراب أنا أقول كلي أنا كنت مش لينيني يا هدا عد والبا أو عن أرجني وحكم مغضي قلب فرن يا وجه فرن وأنا كم حد عليني هنا وأنا كم حد تنتين أدي عاد مرخاتو با هنتين أه جوجو شهر هدو سمر ربع فديان أما سودو وينت أدليدهين فرينتا سنا إذن كقاضا يهدي لأيراد halkani waa magaalo Soomaaliyeed oo qadiim ah oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed kuwa ugu baaxada weyn halkan waa meeshii la oran jiray xilligii uu Sayid ku noolaa waa magaalooyin kale daarada dheer ama meeshii la dhihi jiray dahar dheer halkan aan taaganahay waxa ay ka mid ahaan jirtay inta aanay galmudug noqon galgaduud galgaduudna waxa ay ka kooban tahay gal iyo gaduud gali waa balli oo aan idiin sheegi doono gaduudna waa carada hortiina taage fadhidaad aragtaan gaduudkaasi waa tii loogu heesay dul gaduudan oon gogol doonahayn waa waxa dalkeenna u gaara heel ay nagu gatee soomaaha watii ay gabdhaha soomaaliyeed dhihi jireen aan isguursanay dhulkii gobonnimadii ee galgaduudigee hadda marka waxaan leenahay watii ay gabdhuhu dhihi jireen aan isguursanay dulkii gobonnimada ee iyo galmudugigee halkani waa magaaladii ay ku taallay taliskii 20-aad oo dhammaan khubarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa dhintay allah u naxariistay iyo kuwa noolba ay isku raacsan yihiin inay tahay meeshii laga difaaci jiray qarannimada soomaaliyeed difaacaasi waa uu muuqdaa waa kii shiikhu halkan ka sheegayay in geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda inay iska xoreeyeen cadowgii mudan yihiin lagu ammaano mudan yihiin inay ku helaan xuquuq aan ka shaqayn doono sida ugu dhasaa badan magaaladanu waa magaalada haddii aad aragto xarumaha dowladeed ee dowladii dhexe ay lahayd magaaladu ugu xarumo badnayd halkan aan joogno oo la dhihi jiray injig oo lagu xareyn jiray raashinka dalka soomaaliyeed gobolladiisa laga qaybiyo waxa ay weli astaan ka tahay taariikhda magaaladana ay lahayd halkan inkastoo aan qoraxda taaganahay waa meeshii uu ka yiri qoraagii jarmalka ahaa galgaduud iyo dhuusa mareeb dhulka hoostiisa waxaa maraa webiga afrika ugu weyn biyaha ku hoos jirana waxa ay oon tiri karaan dalka soomaaliyeed oo dhan abaar kama jirtee in laga shaqeeyay u baahan tahay halkani haddii aan dhulkii idinkaga sheekeeyey aada ogtihiin dadka reer galmudug ka soo jeeda taariikhda ay ku leeyihiin gobonnimadii hore iyo dowladnimada maantaba
su'aashaan rabay inaan isweydiino waxa ay tahay inaan ka fikirno sida ay noqonayso galmudug nabada midaysan maamul isku duuban leh saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda marka waxa ay tahay reer galmudug waa inay isweydiiyaan ma aha dowladda Soomaaliyeed maxay noo qaban kartaa keliya, waa inay isweydiiyaan annaguna dadka Soomaaliyeed maxaan ku tari karnaa maadaama aan taariikhdaas leenahay. Waxaan aaminsanahay in galmudug midaysan isku duuban loo wada dhan yahay ama dhuusamareeb joog ama caabud waaq joog ama cadaado joog ama gaalkacyo joog ama ceeldheer joog ama kuwa naga maqan weli oo ceelbuur ugu horeysa joog, macnaheedu waxa ay tahay haddii aad tahay reer galmudug inaad ka fikirtaa mustaqbalka iyo horumarka waxaa naga hor taagan keliya inaan aqbalno inaan madowno. Mararka qaarkood waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin laguma kala fikir duwanaan karo jacaylka dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo qabo gaar ahaan dadka reer galmudug. Kuma fikir duwanaan karaan, kuma kala fikir duwanaan karaan inay u midoobaan danta guud ee reer galmudug. Soo intaas kuma raacsanin. Sidaa la socotaan dowladda federaalka labadii sano oo madaxweynaha anigu aan joognay waxaa ku socday dib u habeyn hay-adaheeda dhaqaalaha iyo hay-adaheeda amniga iyo hay-adaheeda siyaasadda iyo hay-adaheeda arrimaha bulshada. Dib u habeynta dhaqaalaha ayaa waxa uu dhaliyey in qof walba oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya madax iyo shaqaalaba inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin bil walba sidii aan shaqada u bilownay. Waxaa kordhay dhaqaalihii dalka, wuxuu dalku qalka u saaran yahay inay dunidu u timaado deyntana laga cafiyo. Dibaabeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga dalka waxay iyana qarka u saaran yihiin in dalkii dib loo xoreeyo, askari walba uu helo qoondada uu dowladda ku leeyahay, ciidankeenna uu noqdo ciidan tayaysan. Hay-adaha siyaasaddana waxay qarka u saaran yihiin inay dhammaystiraan in dastuurkii dalka la dhammaystiro, laga heshiiyo awood qaybsiga, la dhammaystiro kheyraad qaybsiga, aan u gudubno dowlad bixisa adeegyo ku salaysan qarniga 21-aad. Sidaas daraaddeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xooggan oo midaysan, ka qayb qaadata horumarka dalka, u adeegta danaha reer galmudug, ka firfirta mustaqbalka fog. Waxaan soo jeedinayaa marka, haddii aad tihiin reer galmudug ganacsade, aqoonyahan, siyaasi, rag iyo dumar, faqiir iyo taajir, dhallinyaro iyo waayeel, qof walba oo reer galmuduga, waxaan leeyahay horumarka dalka Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo waxaa la rabaa inay aasaas u ahaato dowlad goboleed loo wada dhan yahay oo reer galmuduga. Annagoo marka kulligii reer galmuduga waxaa nagu waajib ah inaan aqbalno meel walba oo aan galmudug ka joogno dhallinyaradeenna soo kordhaysa oo 75% ah oo reer galmuduga, waxaa hortaagan keliya inaan muujino midnimo una samayno dowlad goboleed ku xiran dowladda federaalka iyaga u adeegta. Ganacsatada reer galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan. Halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen, halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono, halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan. Waxaan u mahadcelinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka galmudug Sheikh Shaakir
iyo madaxweyne xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo galmudug doorasho dib loogu yagleelayo galmudug mug weyn oo dhammaystiran. su-aashu waxay tahay, marka reer dhuusamareebeedow diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhoweynaysaan maadaama aad magaalo madax tihiin reer galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u hirgasho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa. Halkan waa inay ka howlgalaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta, hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah. Waa in hay-adihiina amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni, loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda galmudug. Waxaan idinkugu yimid inaan idinkala shaqeeyo galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. Gobollada dhexe oo taariikh ahaan aad ogtihiin inay ka soo jeedaan halyeeyo badan oo u soo halgamay gobonnimada Soomaaliyeed, ama reer galmudug, taariikhda haddii dib loo raaco, reer galmudug waxa ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la dhihi karo inay qaybta ugu weyn ka ahaayeen xorriyaddii Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, 70 sano ka hor ayuu Allaah u naxariistay Cabdullaahi Ciise waxa uu Soomaali iyo reer galmudugba kula dardaarmi jiray inuu yidhaahdo qabiilku waa dilaaga qarannimada Soomaaliyeed. 70 sano kadib Allaah u naxariistay Cabdullaahi Ciise, waxaan leenahay dadaalkii aad u soo gashay waa kaaga mahadcelinaynaa, laakiin 70 sano kadib innagoo isaga xasuusanayna waxaan leenahay aan ka fogaanno qabiilka, aan dhisno galmudug midaysan, aan u hiilno qarannimada, aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto galmudug dhammaystiran, laakiin ma lagu shaqayn karo galmudug dhexsa. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senator walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda, iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer galmudug, waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer galmudug. Nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno dana gaarana ka raadinno, aan dhisno dowlad goboleedka dhammaystirna oo reer galmudug ay xaq u lahaayeen. Waa mahadsantahay.